المهم حق كل فينا قادت الماء وحي يقول كل في أضيع عن فر ما هي سكلي مركا جوار ماشون كل حرام بقى حي تراني عقانة مل عسيت لي دادو كتش وحالا يكون جوري تبوريس كوهن مركو بدور تلاه بعمالة مرك لوادي مرك استعاد بلاه بعمالة عبوريس كمان مركو بقالة تكجيكو جوري تي الماء صدع لاتن بريكور ويلا قاطي الماء زو ريفرالكا لقى قاطي هو يده ومتدر لان رادين انه تبقل كوهيني انت والماس ومقنانا ناك بوريزان وعلاش بدنو هاي الحمد لله رب العالمين المي حالي عن كوكو ريزني ما انت لو عن كوري تنه ويدي لشي قفكي فالكا كوكو عنا شرعي عن كوهينا ومحكمات بان قد بندونا ان شاء الله تعالى مركا وحالو هاي نسكو عركة بوريزكي برشادة قرشياش نسكو عركة بوريزكي برشادة انده دعني قوالياش يصومان كاكشاقيا يا قوي أن لغوها لا يلمها أن دت شعبا يا نلاص عريض بورج عريض لازم يجي هاي أن ثامن إذا سكولك بورج كي برشة هير كو قارسين يا هذا وقت كان لغو تشرو أن ما دام إلا هير كان أي ودان مرك كو بات بورج كو علاص عريض دت شعبها تدك شعب كا بورج كلاص عريض بورج كنو مرشي بتكين المي بالله سوق هذا يقفتي هاي سيبا أن إلا علي بارتان بكو تشرو مركا قدامنا هذا معنا قيشرين الماسو المي صدع لا تنعيش كور een referral kala qaatay duuka dhan qabsadeen oo aha ka boorisaan maankii la qaatay lamaanka maanta tabagal baan ku hayna waana raadinayna boqolkiyo boqol baan ku guuleysanay alxamdulillaah rabbil caalamiin aan ugu dambeeyay waxaan bulshada ugu baaqaya een siyaal gooda way xulantay gacanta lagu hayaa good een Soomaalida weeyaan ilmaan qaadatay adigu een way jiraan naamkay u qaadatay iyo xiyaalihii oo dhan قال بالله قاضي وحاسو واح محكمة تلقوا هرقين دونو فلالك يو قالت تي ينام كاسو واح الله هيا ويهي مركا بلشاد وحانا قو باقيا هالكنا وقا باقيا نسلان تن هو يدر المهار لشي سبب تلقا قاضي مركا هرا وعيا هيد هايد باكو عاوي نزالي الرمان دو عاصين لقا فوق هذا وحايا الله هو داد شخصي سكو سعودو هايا دا مجر شخصيا نتاز كو سعودين هاد قوف كل هذا مسكين ولي بطروف وقا فايدي ستوت كل هذا een hay'ad bank kaga faa'iideeyay nadaab noocaas arintaa laga digtoonaadaan la bulshada dhamaan bulshada deegaanka ku nool arintaa laga fogaado een ilmo walbaana hooyadii ha ilaaliso een wax walba qadar rabbi laakiin nana ilmiisa ma dayacayo qoftan qadar rabbi bu ilmiisa lagaga qaaday in wax la taray ahaan bay u bixisay een waa la sheekaysday waxaan ku helaysaa laga dhaadhiciyay een alxamdulillaah ugu dambeyn waxa ku guuleystay ciidanka ka howlgal maamulka magaalada gaar ahaan ciidanka ku qoran qabalayga 12aad iyo maamulka labadaba aad baan ugu mahadcelinayaa ciidankii la xalay iyo maalmaanba ku hawlanaa een faldambiyada adduunka ku dhacay intiisa badan laakiin in la qabto baa muhiim marka u dambeysa laga daba tago ka hortag iyo ka daba tag labada way jiraan een arrinta ka daba tag baan ku helnay waana ku goolaysanay boqolkiiba boqol أمته مسلمة هنداف قالتوما قالتوما أمته مسلم دان أمته مسلم دان هذا هو إثنكو يقول دان ين دان وكان اللي ما يقول كورة تيان ها ها ما شاء الله وان فرسناي واك ولالكي وفؤاد بان بهي وهنك بهي اسماعيل بورغاب بان بهي ما شاء الله ها ايونا بوليسكا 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 كوميشن ابانا اور مكيسي اور اومبا الميغي عاد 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 كوم ما سنتي بقول يا بقول عاد كوم ما سنتي waxaan u mahadcelinaynaa komishinerka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga mudan Anwar oo run ahaantii noo ogolaaday inaan la hadalno gabadha ilmaha xaday magaceeda ayay ku bilaabaysaa intan ayaan dhexmartay ninkana markay ilmahan dhalay baa lacag loo jirjiro in badan xagga ku maqnaan jiray markay ninkii lay tusi waayay yey ninkii gabadhay walaalayihiin oo gabadhii dadkii iskaana baray ahaa yaa yiri waa inaan ilmihiisa ka qaado lacag baad mar dhawayd sheegaysaa aad ku leedahay aabaha aabaha kuma lihi maba aqaan anigu
gabadh baa noo dhaxaysay oo tiri aniga wadanka garanaya canfar garanaya ninkaagina meesha ku xidhan yahay garanaya marka ilmahan iyo ninka maxaa iska galay ninkaaga ninku waa ninkii ay dhaheen haweenku annagaa dirtay yaa ninku waa ninkii haweenku yiraahdeen annagaa dirtay haweenkee gabadh halka ku jirto aaliya la yiraahdo iyo gabadh kale oo iyadana la yiraahdo la yiraahdo eedo ah wiilka oka aaliya aaliya iyo wax gabdhahan aaliya ay barteen reerka reerka ku bartay haa marka reerka iyo canfar maxaa iska galay gabadhu waa oromeen gabadhu ninku waxa la yiraa canfar baa u reeabtay ninkaagi in halka ku jira kula soo hadashiin doona saaba marka lacag leeyahay ninkaagi wuu dhintay soo lagu badhay maxaa uu qancilaada dee ma dhimma nin baa laygu yiri meel buu ku jiraa casayadda la yiraahdo dembi inaad gashood ilmo xadday ma aaminsantahay dee kolley dadba aniga i geliyo qaadi yidhi waan aaminsanayaha aawo dadka ku geliyay way joogaan ma kuwan kula xidhan ba haa inaad intaasoo cisho hooyo ka ohinaysa ma dareemaysaa haa anigana in badan baan daba socday shan bilood baan ba iga ohinayay ugu dambaystiina iyaga miy waalid ka dhalay waalidkan dhalay maskiinta iyo canfar maxaa iska galay ninka dee kolley dadki yiqin waan dhalay haa meeqa caruur leedahay lix ilmood baan dhalay oo ii joogan wax baraan haysta lixda caruur ahay ku nool yihiin jigjigay ku nool yihiin gurigayga layga keenay ku nool yihiin ninka ku qabay magacii cumar maxaa weli baa leeyahay caruur ma u dhashay waan u dhalayha gabadh baan isaga u dhalay haddaad wiil u dhashid inaad new boliska wax ka helaysid baad aaminsan tahay baa layidhi maxaa ka jira may new bolis waxna imayna tarin waxna iyo kama rabo waxna imayna qaban wiili la waan haystaa new bolis dhaleen oona kani dhaleen meeqa caruur wey caruurtooda caruurtaydu waa lix meeqa abaa kala dhashay saddex abaa kala dhalay canfarta iyo seed u xiriirisay iftu gabadh aaliya la yidhahdo halkan ku jirtaana xidhiirisay geeridii bay timid anaku rad baan ka shaqayn jiray marka waxay tiri ninkaagii anaa soo cadaynayaa gabadha dumaashideed ah gabadha iyo gabadha dumaashideeda waa saddex ruux gabdhu gabadha maxaa isku ogeydeen gabadhaasi haa aaliya xidhan baan u nimid waxaan ku yihi lacag laba boqolaa dur layleeyay aaliya eedaan reerka noo dhexeeyey ee ka waran ogii bay igu tiri waa gabadhantay khayriya aaliya ay bartaani gabadha aaliya la yidhahdo gudaha ku jirta gabadha dumaashideeda gabadha dumaashideeda markii taleefona layga qaban waayey waxba layga qaban waayey ragga canfar haysatina hadashay yaan ku yihi kaalay meel dhig in lagu helay ma umalaynaysa waan u malaynay madani baanay hantidii degan oo cayaalkeedii halkan joogto hooyo hooyo ka ohinaysa say kula tahay waa dhibaata